dhammaan marti sharafta kala duwan hay-adda mashruuca kan bixinaysa ee ECW iyo seefta jimjareer iyo inta kaleetaba dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay furitaanka mashruucan bilowga ah wanaagsan u ah horumarinta ubadka Puntland dhammaantood. Waxaan sidoo kale aan aada uga faraxsanahay in mashruucani lagu saleeyo qorshaha shanta sano ee guud ee qorshaha waxbarashada degdega ah ee waxbarashada Puntland. Sida in badan halka laga sheegay, mashruucan waxaan rajaynaynaa in uu saldhig u noqdo sabab la'aan inaysan sabab marna aysan u jirin ardayda ay waxbarashada uga baahdaan oo mar walba iyo duruuf kasta oo jira ay la jaanqaado tacliinta. Runtii Puntland dadka kale iyo hay-aduhu waxay qirayaan in nidaamka waxbarashada ee Puntland ee hadda muddada soo jiray inuu guulo badan gaaray. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay oo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha gargaarka ee la garab taagnaa iyo dowladdu guud ahaan mar walba ahmiyadda waxbarashada dareenkaas qabtay. Anigoo runtii ahaa dadkii markii horena tacliinta ka shaqeyn jiray inay dadkii Puntland madaxdii ka horreysay heerkaas soo gaarsiiyeen aad baan ugu faraxsanahay. Waan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa dhowr arrimood intaan hadalladeeda aada u sii dhexgelin inaan taabto. Qodobka ugu horeeya oo wasiirka qorsheyntu ka hadlayay waxbarashada miyiga, dabcan waxay u baahan tahay arrintaas in wasaaraddu si dhab u eegto. Suuragal ma noqon karto nidaamka nolosheenna ee miyiga inaan idhaahno waxaan dhiirigelinaynaa nidaamka loo yaqaano formal education oo inta badan dadkay joogaan qaybna ka ahaan doonaan mashruucan, arday iyo maamulayaashii dadka baahiyaha gaarka qabay oo ay ka mid yihiin kuwa indhoolayaasha iyo kuwa dhigoolayaasha. Iyadana runtii waxa weeye waa guul wasaaradda waxbarashada inay arrimaheedaas ay gaartay. Waxaan u baahannahay sida la sheegay waxbarashadu maadaama cid kasta aysan u baahan tahay inay gaarto oo inay ka faa'iidaysato tahay oo aysan sugi karin, waxaa la rabaa in cid walba meeshooda loogu tarto. Waxaan ogahay aniga Puntland intaan ka warqabo waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha Puntland ay ku ammaanan tahay oo geybi ahaan geyga Puntland intooda badan ay tagtaa daana fuldanay oo wasaaraduna inay saas tarto oo laamiga dhinacyo badan uga degdegto. Haddana waxaan rajaynayaa inay sidii iyo si ka badan inay mashaariicda muhiimka wax ku oolka ah la geeyo meelaha ay ku habboon yihiin iyo sidii ugu kala habooyin. Waan runtii kula dardaarmayaa wasaaradda qorshayaasha marka ay sameynayso inaysan inta badan meelaha u fudud oo u sahlan inaysan xoogga saarin oo laamiga la ordin. Waa xaqiiqo jirta, waxaan u baahannahay in waxbarashadu ay gaarto cidda u baahan meel kasta ay jirto. Waxaan sidoo kaleeto runtii uga mahadcelinayaa hay-addan iyo Saynab iyo asxaabteeda kale ee halka joogaya kuwa maqanba oo runtii mashruucan ama abuuriddiisa fikirka ama lacag raadintiisa ama fulintiisaba runtii waqti geliyey aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax aad loogu baahnaa oo aan hore looga fikiri jirin, maxaa yeelay waxa annagana qabsada adduunyadu waa ka gudubtay. Waa wax gaar noo ah. Waxa keliya dadka barakicinaya raxmadda Ilaahay oo wax yar hakata oo meeshii deganaayeen meel kale uga raraya, ma aha kuwii miyiga, xataa kuwii magaalooyinka iyo tuulooyinka yaryar ee iskuulaadka jireen baa guuraya. Marka qorshahaas maadaama uu gaar noo yahay runtii waxay ahayd arrin fiican oo aada looga fakiray oo aan rajaynayo in la sii horumariyo. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha khuseeya iyo hay-adaha ka shaqeeya in mashaariicda la dhowro siday tahayna ku fulaan oo aanan la hareer marin, la musuqmaasuqin, la xajeclaysan meesha ay ku habboon tahay inta badan taarbidka la wado, maxaa yeelay dadkeenna waa iskuwadamid. Waan rajaynayaa in ceebaha noocaas Puntland ay ka sifowdo oo aysan ku noqon aysan noqonin inaan laga furin meelaha cidiban joogin iskuullo ka dhisan baa meelaha qaarkood lagu arkaa. Maayasha mashruuca laga dhisaayo waa inuu ahaadaa meel
boboleyaashii munaasab ku ahaa ay joogaan. Marka taasna in aan loo fiiriyo dadka reer miyiga ay guurayaan hab loo helo ku habboon oo ay u shaqayn karaan. Waxaan runtii markhaanti ka wada nahay waxa maanta qabsoomay iyo quruxda maanta jirta iyo horumarka maanta la gaaray inaysan ahayn wax riyo ku dhashay iyo wax iska samaysmay, laakiin ay tahay wax fakar ka yimid, waqti la geliyey, maalgelin la geliyey, mid maskaxeed iyo mid maal iyo mid nafsadeed. Miradhilka maanta la hayo waa abuurkii shalay. Abuurka maantana waa waxaan rajaynaynaa inaan goosanno mustaqbalka soo socda. Cycle-kaas ama garaantaas wareegaysa ayaa nolosha oo dhan oo bini aadamku soo martaa adduunkuna ku horumaraa. Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ugu horreysay inay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay inay nabadeeda ka shaqayso, oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto, oo ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto inaysan qixqixin oo barakicin oo tacliinta iyo nolosha degaanadooda ugu timaado. Waynu garanaynaa wixii 1990 ka horreeyay wixii Soomaaliya ka dhacay. Waynu garanaynaa degaanadeenu siday ahaan jireen. Waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay iyo 20 sano ka hor muuqaalkii aan lahayn, iyagoo duubana waa yeelan. Waan uga mahadcelinaya BRDC in ay dokumentariyadaas oo xaqiiqi ah hayso in badanna ay shacabkii dadka la wadaagtay. Haddii dadku wixii shalay dhacay ay maanta ilaawo, waa nasiib darro u baahan in gacanta laga qabto. Waxaan u baahannahay inaan aad ugu faraadeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay oo goosannay 1998-dii Soomaaliya markaan eegnay xaaladeeda, inaan idhaahno dalkan waa inuu nidaam federaal saldhigiisu noqdaa, dadkiisuna degaanadooda ay baahiyahooda iyo adeegyadooda ugu tagaan. Waxaad markhaati ka tihiin in Puntland maanta wax kasta oo looga baahan jiray xamar markii dowladda dhexe oo nidaam federaalku nafaray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin, laakiin waan u aqoonsan ka shaqaysay tacliintoodii, waxay ka shaqaysay horumarkoodii, waxay siisay in ay u gudbaan Puntland. Waxay sii dhaaftay dadkii reer Puntland, dadkii u soo barakacay inay guryo u dhisto. Dhallinyarada halka ka hadlaysa waxaan filayaa iskuulka Shabeelle markii lahayn waa kaamka Shabeelle aan filayaa. Waad arkiiseen mustawaha ay waxay ka hadlayeen. Dadkii soo qaxay opportunity-ga Puntland haysta in la eg inay qaataan ayay Puntland ka shaqaynaysa. Marka ciladdan soo baxday Facebook-ga la yidhaahday qof walbo isa ka dhawaaqayo, runtii waa dhibaato soo xiran oo aan maxal lahayn. Qof wuxuusan garanayn hadduu ka hadlo way adag tahay si loola hadlo oo loogu jawaabo. Waxaan aad uga xumahay dadka ka shaqaynaya inay sistemka Puntland dumiyaan, inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan. Waa dhici kartaa qaarkood niyasamid inay jirto, waan dareemi karaa. Ama dadkeennu waa dad dhigmaaraha si wax loogu sheego, oo qofka isaga uu markaas bidaayay in uu dad u xigo warkiisa inuu qaato, laakiin qof dan leh. Waxaan rajaynayaa sharcigu dadkoo dhan buu ka weeyahay. Sharcigu ciddii ku xadgudubta uu qabanayaa. Haddaan sharciga aan ka leexanno dalkan ma jiraayo. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan adkaynta sharciga, kala dambaynta iyo ka shaqaynta horumarka. Saasaa dal nabdoon oo xasiloon ku noqon karna. Haddii kaleeto waxaan ugu dhacayaa waxaan runtii ka xunnahay dad walaalaheenna maanta haystaan uga rajaynayna inay ka baxaan. Waxaan fursad siin doonaa kuwa sharciga neceb, kuwa kala dambaynta neceb, kuwa dadka argagixiya, kuwa dadka baada oo dila, kuwa dadka ku khasba inaysan waxaysan raalli ka ahayn fuliya oo shabaab iyo wixii la hadmaalaa. Waxa keliya aan uga gudbi karnaa waxa weeye annagoo garab siinna sharciga iyo cadaaladda iyo ciidanka iyo inta ilaalinaysa horumarka dalkan iyo dadkan.
arintaas waxaan rabaa inay dadka reer puntland si dhab a ugu baraarugaan. waxaan u baahannahay puntland abaal uma heli karto in nidaamkeeda la burburiyo, iyadoo ahayd hooyadii federaalka iyo soomaaliya inay wax ka dhisatay. waxaan weli u taagannahay inaan soomaaliya wixii karaankeenna ah aan ku caawinno, aan ku dhaanno, wixii aanan isku dhaaminna aan si wada jira u wada raadsanno. dalka xasiloonidiisa xil baa naga saaran, soomaaliya istaagideeda xil baa naga saaran guud ahaan. waxaa intaa dheer khilaafka ka jira gobollada waqooyi ee soomaaliya ee puntland iyo somalilandba laba maamul ay sidooda u kala sheeganayaan in khilaaf dhaco ma inkiri karno, wax jira xaqiiqo jirta. laakiin wixii iskhilaafa ayay tahay inay wada hadlaan xalka gaara. waana ku baaqayaa in xal waara oo lagu wada kalsoon yahay in laga gaaro inay muhiim tahay oo qolaba aysan meel ku dhigana. laakiin waxaa khalad ah in dowladdii dhexe ee federaalka dadaan xalka qaybba ka ahay ama qayb ka noqon karin inay tiraahdo xaliga, ama qaarkood lagu tuhmaayo hurgumada taalla inay qayb ka ahaayeen. waa nasiib darro arrintaas. ruxadeed waxay u baahan tahay in dib loo eego. waxaan aad aniga un garan lahaa dad baa waxay yidhaahdaan warsiciidu waa waxaa kugu dhacay nin degan oo fiican baa ahayd oo ninka hadduu runtu ka hadla ma xumaado. ya waxaa la yaab kunahay aniga dadka haddaan runta la isku sheego waxa la yidhahda wax ka xun oo beena waa la isku sheegaa. marka in runta la isku sheego caafimaad baa ku jirta. annaga warkeennu mar walba cadi yahay, mana qarsoomaayo. ninkii isku daya inuu nidaamka puntland hareermo, ana waxaan ballan qaadayaa oon ku dhaartay inaan ilaaliyo nidaamka puntland. waxay xakamaynaya waa dhaartaas, taasaana ku tagnaan doonaa haddii la helo. qofkii wanaag wadana 200 oo wanaag baan ugu bedelaynaa, abaal baan uga helnaa. maanta ECW waxaan uga mahadcelinaynaa waxa ay dadkeenna u qabanayso, waan uga mahadsantaa cid kasta oo dadkeenna wax u qabatana, saasaan uga mahadcelinaynaa. waxa aan wada qabsanaynana waxaan ballan qaadaynaa wixii nalagu ogyahay inaan ka soo baxno dhinacan. waxaan si gaar u farayaa inay hay-adaha dowladda wixii lagu aaminay fuliyaan. waxaan ka rajaynayaa xubnaha baarlamaanka sidii uu cawaal halka sheegay inay korjoogtayn saxa ku sameeyaan. sidoo kale dabagalka iyo baaridda waxaa iska leh hay-adaha auditka oo iyagana rabno inay shaqadooda qabsadaan. waxaan ani nin ballan qaadaya inaan diyaar u ahayn mashruuc dad loogu talagalay in la musuumaasado, ciddii musuumaasadana in la mariyo waddada ay ku haboonta. laakiin waxaan aad ku rajaynayaa waan isla innagii qofka markaa meesha jooga haddaad waxaa rabta ka weydi ha toorjargarayn oo ha dhihin maaragtay baalal kale ha u baari. ya waxaa la rabaa, waxaa la rabaa waxa saxda inaad ka shaqaysato. qofku wuu khaldami karaa, waxna wuu sixi karaa, laakiin haddii adiga aysas wanaagga dhinaciisa uu kuu muuqan oo sida dabcigeenna ah, dhibaatada aad usii badanaysa. marka reer puntland waxaan rajaynayaa dad waxaa lagu yaqaanaa inta badan rashinaala oo caqligu uu taliyo, waxaan rajaynayaa arrintaas inay noo sii kobocdo oo ilaahayna uu noo sii siyaadiyo ummadda kale tan ilaahay u garabsiiyo. ma noqonayso in wax aan ku wanaagsanna aan ka cararno. mararka qaybtooda dad baa waxay leeyihiin war wanaaggii aan samayno waa lanagu nacay maa iska dayni. ani saasaan u fasirnaya dadka dhahaya puntland oo xilliga aniga aan iyagoo marinaya janaalka dowladda iyo wasaarada, waxaad markhaati ka tihiin in macalimiin badan bay roolka ay qayb ka yihiin. waxaad markhaati ka tihiin shaqaalo fara badan oo reer puntland iyo soomaaliya oo dhan inay qayb ka tahay. waxaad markhaati ka tihiin mashaariic badan oo dhinaca tacliinta iyo caafimaadka iyo kuwo kaloo la mid ah inay si hufan oo weliba ay puntland ammaan gaara ku heshay inay u fulin. waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay sidaas kale u fuli doonaan. waxaa daa xigtay in la yidhaahdo marka xiga daaragtaha loogu shubo central bankiga soomaaliya oo xilliga aniga aan joogay dhismihiisu socday, dhismaha waxaan ka wadaa dhinaca maamulkiisa uu socday, waxaan filayaa bashiir ciise waxaan ku maqlay inuu magaalada joogo oo xilligaas gobernarka ahaa. markii bangiga kor loo soo qaaday oo la yidhi lacagaa la soo mari karaa, waxaa dhacay wax la yidhaahdo budget direct support, in miisaaniyadda dalka soomaaliya si toosa loo qabo oo bangiga dhexe lagu shubo.
oo lagu xiray bangiga dhexe uu mas-uul ka yahay Soomaaliya oo dhan, maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay. Bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada isteediyada isagoo u maraya wasaaradda maaliyadda, si mashaariicdaas marka siyaasiyan madaxda sare ugu heshiiso sida qaybtu ay noqonayso. Qaybaha Soomaaliya ay qaybsanayso waxna waa waxa khayraadka ku jira si u qaybsanayso, waxna waxa weeye mashaariicda magac Soomaaliya lagu siiyo si u qaybsanayso. Hay-adaha hadda seefta jizzaran iyo lamida intay meel tagaan ay mashruuc develop garayaan ay ama baraawo ka sameeyaan ama boosaaso ka sameeyaan iyagaa xor ah. Waa hay-ado NGO-ha oo sharci la siiyey oo shaqadooda qabsanaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mashruuca muggale ee dowladda Soomaaliyeed la siiyey magaceeda. Wuxuu u baahan yahay allocation wax yar, cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay cadda. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka ay tirahdo annagaa qaybinayo iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd inay tirahdo reer reer baan ugu soo qorayaa magaalo magaalooyin, aad baan uga xumahay. Oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo garoonka cawaale garoon, haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, banooni bay cayaari lahayn horta. Puntland waxay ka shaqaysay nabadii, waxay ka shaqaysay tacliintoodii, waxay ka shaqaysay horumarkoodii, waxay siisay in ay u gudbaan. Puntland waxay sii dhaaftay dadkii reer Puntland, dadkii u soo barakacay inay guryo u dhisto. Dhallinyarada halka ka hadlaysa waxaan filayaa iskuulka Shabeelle markay lahaayeen waa kaamka Shabeelle aan filayaa. Waa dadkiiseen mustawahay waxay ka hadlayeen dadkii soo qaxay opportunity-ga Puntland haysta in la eg inay qaataan ayay Puntland ka shaqaynaysaa. Marka ciladdan soo baxday Facebook-ga la yidhaahday qof walba isa ka dhawaaqayo runtii waa dhibaato soo garan, waan maxal lahay. Qof wuxuusan garanayn hadduu ka hadlo way adag tahay si loola hadlo oo loogu jawaabo. Waxaan aad uga xumahay dadka ka shaqaynaya inay systemka Puntland dumiyaan, inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan. Waa dhici kartaa qaarkood niyadsamid inay jirto, waan dareemi karaa, ama dadkeennu waa dad degmaar ah si wax loogu sheego oo qofka isaga uu markaas bidaayay in uu dad u xigo warkiisa inuu qaato, laakiin qof dan leh. Waxaan rajaynayaa sharcigu dadko dhan buu ka weynyahay, sharcigu ciddii ku xadgudubta uu qabanaya. Haddaan sharciga aan ka leexanno dalkan ma jiraayo. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan adkaynta sharciga, kala dambaynta iyo ka shaqaynta horumarka. Saasaa dal nabdoon oo xasiloon ku noqon karna. Haddii kaleeto waxaa nagu dhacaya waxaan runtii ka xunnahay dad walaalaheenna maanta haystaan uga rajaynayna inay ka baxaan. Waxaan fursad siin doonaa kuwa sharciga neceb, kuwa kala dambaynta neceb, kuwa dadka argagixiya, kuwa dadka baada oo dila, kuwa dadka ku khasba inaysan waxaysan raalli ka ahayn fuliya oo shabaab iyo wixii la halmaalaa. Waxa keliya aan uga gudbi karnaa waxa weeye annagoo garab siinna sharciga iyo cadaaladda iyo ciidanka iyo inta ilaalinaysa horumarka dalkan iyo dadkan. Arrintaas waxaan rabaa inay dadka reer Puntland si dhab ah ugu baraarugaan. Waxaan u baahannahay Puntland abaal uma heli karto in nidaamkeeda la burburiyo, iyadoo ahayd hooyadii federaalka iyo Soomaaliya inay wax ka dhisa diyaarwahay. Waxaan weli u taagannahay inaan Soomaaliya wixii karaankeenna ah aan ku caawinno, aan ku dhaanno, wixii aanan isku dhaaminna aan si wada jira u wada raadsanno. Dalka xasiloonidiisa xil baa naga saaran, Soomaaliya istaagideeda xil baa naga saaran guud ahaan. Waxaa intaa dheer khilaafka ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Puntland iyo Soomaalilandba laba maamul ay sidooda u kala sheeganayaan in khilaaf dhaco ma inkiri karno wax jira xaqiiqo jirta. Laakiin wixii iskhilaafa ayay tahay inay wada hadlaan xalki gaara. Waan ku baaqayaa in xal waara oo lagu wada kalsoon yahay in laga gaaro inay muhiim tahay oo qorow aysan meel kula galna. Laakiin waxaa khalad ah in dowladdii dhexe ee federaalka dadaan xalka qayb ka ahayn ama qayb ka noqon karin inay tiraahdo xaliga, ama qaarkood lagu tuhmaayo hurgumada taalla inay qayb ka ahaayeen. Waa nasiib darro arrintaas ruuxadeed, waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan aad aniga un garan la'ah dad baa waxay yidhaahdaan
war saciid waa waxaa kugu dhacay nin degan oo fiican baa ahayd oo ninka hadduu runtu ka hadlo ma xumaado ya waxaa layaa kunahay aniga dadka haddaan runta la isku sheego waxa leedahay wax ka xun oo beena waa la isu sheegaa marka in runta la isku sheego caafimaad baa kuusa annaga warkeenu mar walba waa cadyahay mana qarsoomaayo ninkii isku daya inuu nidaamka Puntland hareer mo anu waxaan ballan qaadaya oo ku dhaartay inaan ilaaliyo nidaamka Puntland waxay xakamaynayaan waa dhaartaas taasaana ku tagnaan doonaa hadii la helo qofkii wanaag wadana 200 oo wanaag baan ugu bedelaynaa abaar baan uga helnaa maanta ECW waxaan uga mahadcelinaynaa waxa ay dadkeennu u qabanayso waan uga mahadsantahay cid kasta oo dadkeennu wax u qabatana saasaan uga mahadcelinaynaa waxa aan wada qabsanaynana waxaan ballan qaadaynaa wixii lagu ogyahay inaan ka soo baxno dhinacan waxaan si gaar ah u farayaa inay hay-adaha dowladda wixii lagu aaminay fuliyaan waxaan ka rajaynayaa xubnaha baarlamaanka sidii uu cawaal halka sheegay inay korjoogteyn sax u sameeyaan sidoo kale dabagalka iyo baaridda waxaa iska leh hay-adaha auditka oo iyagana rabno inay shaqadooda qabsadaan waxaan ii nin ballan qaadaya inaanan diyaar u ahayn masruuc dad loogu talagalay la musuumaasado ciddii masuumaasadana in la mariyo waddada ay ku xaqoonta laakiin waxaan aad ku rajaynayaa waan isla innagii qofka markaa meesha jooga haddaad waxaa rabta ka weydi ha toor jargarayn oo ha dhihin maaragta baalal kale ha u baari ya waxaa la rabaa waxaa saxda inaad ka shaqeyso qofku wuu khaldami karaa waxna wuu sixi karaa laakiin haddii adiga aysan wanaagga dhinaciisa kugu muuqan oo sida dabcigeenna ah dhibaatadaan u sii badanaysa marka reer Puntland waxaan rajaynayaa dad waxaa lagu yaqaanaa inta badan rashinaala oo caqligu u taliyo waxaan rajaynayaa arrintaas inay noo sii kobocdo oo ilaahayna uu noo sii siyaadiyo ummadda kaleetan ilaahay u garabsiiyo ma noqonayso in wax aan ku wanaagsanna aan ka carabno mararka qaybtooda dad baa waxay leeyihiin war wanaagii aan sameyno waa lanagu nacay maa iska dayno ani saasaan u fasirmaya dadka dhahay Puntland ha la iska daayo federaalku xirabaan ha sameeyaan federaalku maaha shakhsiyaadka madaxda ka ah Puntlandna maaha aniga iyo dadka wasiirada ka ah waa system waxaa la dhowrayo waa system waxaa la dhowrayo waa sharci waxaa la dhowrayo waa aragti siyaasadeed oo dalkaan u qaato oo la rabo in la hukumiyo marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii dadka soo qabanqaabiya xafladdan qiimaha badan sharaf bay ana ii tahay waxaana mar walba diyaar u ahay meel kastoo tacliin lagaga hadlayo inaan imaado haddii ilaahay inuu mashquul ku saaro maxaa yeelay waxaan dareemayaa ahmiyadda ay noo leedahay tacliintii ay dadkeenu waqtiga geliyeen way isbeddelka maamul ee maanta jira marka waa ku boorinayaa wasaaradda inkastoon ogahay inay dadaal badan ku bixiso manaahijta iyo taxbuugyada la qorayo inay aada uga dhex muuqdaan inay dadka dowladnimada baraan inay dadka kala dambeynta baraan inay dadka ay aada ugu saxaan waxa dowladdu ay tahay maxaa yeelay ugu dambeyn haddaan rabno inaan dad noqono nool waa inaan dad nidaamka dowladda ku socono aada baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh